السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشر كان وحدة دابا صعدة عشر كوري ان صار دقني كنالك مركا كي هور نوع انا ما انت هور نوع انا كلاس سميني وبسيت كاس هي سميني وحن سوق لي ويلكم او هل بوستي اه ويلكم يعني سو دوين انت اه بان سميني ما انت واخا قدر دونا ان بوستي كلا سو دقنا او صور وتا قاب كسوري قرال لو سوق لي وحن كلا سمين دونا ان بيج بان قدر دونا سيده تسالحان كلا نلا سو خرير wararka cusub barnaamijyada taariikhiga waxa kale soo gelin doona marka aan ku soo laabano qaybta ee la dhaho halkan qaybta dashboard ka blogger ka dhan laga maamulo weeye marka u baahantay inaad post gareysid marka u baahantay inaad page ku dartid marka u baahantay inaad naqshada ka bedeshid haddii postiga hore qofna ma taawan wax comment yana laga ma diiban marka waa qaabkaas weeye insha Allah taala waxa badan baan sameyn doonaa bahal casri ah ka dhigayna idinku nala socda waa ujeedaa qaybta dhan waa qaybta dhan laga maamulo weeye websitekaaga ka maamuli doontid weeye marka aan dhahno new post aan dhahno marka waxaan rabnaa inaan soo gelino posti sawir wata oo iyo qoraal baan rabnaa inaan soo dhigno marka waa posti gelinaynaa posti titlekii iyo baan samaynaynaa ciwaankii waxaan soo gelin lahayn marka waxaan dhahaynaa break news waxaan naga tirtiray break news waxaan ingiriis nagu wataa Soomaali ah waxaan dhahaynaa war cusub marka qaybta ciwaanka waa samayna qaybta kala imanayna qaybta oo qaybta aan rabnaa inaan sawirka soo dhigno marka sawirki halkaas ku dhufanaysa image ka waxa image kaas kale soo mujeedid wuxuu waa mobile marka ka sameeyay xogaa aad boo dhib badan tahay website baa lagu talagalay marka meesha image ka ahayd baan ku dhuftay kadib halkaan buu na keenayaa oo ah meesha selectiga ay ka soo qaadanayna sawirka waxaan rabnaa sawirka taleefankeena ku jira mid ka mid ah soo qaadano oo ujeeda halkaas aan ku dhufanayna juice a file ku qoran tahay xogaa farta waa daciif aan filayaa kadib olow baan dhahaynaa sawiradaas mid ka mid ah soo qaadanayna wuu wadaa ujeeda sawirkii wuu noo dhameeyay kadib waxaanayna aad baan dhahaynaa meesha buluuga baan ku dhufanayna meesha buluugga qoraalka wadanin qoraal aan soo kobiyeystayna halkaas aan dhigay marka waxaan rabnaa inaan saas kale usoo daawacno marka hadartaan sawirka waa noo joogo sawa ku daawici karnaa laakiin waa fool xumo waxaan rabnaa sawirka inaan geeska geyno fartana aan hoosteeda bartida oo laato sawirka xogaa dhexdu yaala marka qaabkee baan ku geyn karnaa sawirka geeska bidix ama midig marka cursor-ka waxa u dhoweyneysaa sawirka u dhoweyneysa kadib halkaa geeskaas aad tegeysaa marka bidix buu tegi bidix ayaan ka dhigannay bidix ayuu noo joogaa hadeertaan qoraalkiina ujeeda marka qaabkaas ayaan ku daabicaynaa waxaa dhahaynaa publish baan dhahaynaa meesha jaalaha kore baan ku dhufanaynaa waxaa ujeeda publish hadda jaa waxaan sameynay websitekeeni waxaa soo dhignay qoraal sawir wata baan soo dhignay magarat sigi baad tegeynaa si aan u aragno waxaan soo dhigno oo aragno refresh baan dhahaynaa refresh ayaan ku dhufanaynaa si aan u ogaano waxyaabahan soo dhignay inay soo galeen iyo in kale marka waa sugeynaa insha Allah taala xogaa khadka ayaa iska yar culus ujeedaan wuu soo dhigay laakiin sawirku waa qarsoon yahay markaas kale maxaa dhahaysaa halkaas si moor baa ku dhufanaysaa si aa u aragtaan hadda aan soo dhaweeyo read more baa ku qoran soo mujeeda read more baa ku dhufanaysaa si aa u aragtid sawirkii qoraalka hadartaa isagoo mobile haana waaqana halka hoose waxa dhigi kartaa homeka hoosteeda viewbar web version ama viewbar por mobile baa dhigi kartaa marka aan ku soo laabano qaabka kombuyuutarka for webka aan ku soo laabano marka halkaan ujeedaa October laba posti ayaa sameystay buu leeyahay waa archive-ka weeye inta posti aa sameystay buu halkaa kusoo geliyaa isagu read more baan ku dhufanayna si aan u aragna sawirkii waa kaa sawirkaan soo gelinay qoraalkiisa watay iyo ciwaankiisaba intaba waa kaas qaabkaas ayaa loo geliyaa waxsa u dhib badan maahan waxa isku dayi kartaan oo sameyn kartaan
qaybta commentiga waa kan. Haddaba commenti baa qorayna si u aragno commentiga aan uga aragno meesha kale. Commenti baan qorayna. Okay, commentigaas iyadana waxaa dhahaynaa publish baa dhahaynaa. Markaa commenti qorto publish baa dhahaynaa. Hadda wuu la dhameeyay commenti. Ujeedada waxaan leenahay soo laabo adoo khatara. Marka halkan ka ogaan, halkan baa refresh baa dhahaynaa si u ogaano qaybta commentiska. Markaa tagno inta commenti meesha laga ogaado blogarkaaga ama website-kaaga dadka commentiga ka soo dhiibtay sida loo ogaadana waan arkaynaa. Iyo inta qof soo booqatay postigaagii ama waxaa soo gelisay inta qof oo booqatayna xaggaas ayaa laga ogaadaa. Tusaale ahaan oo kale had dirtaan waa ujeedaan inkastoo inaga yara fog yahay soo dhoweynaya. Kaasoo kale hal views baan aragnay iyo hal commenti. Marka commentiska meesha geeska commentiskaas ayaan ku dhufanaynaa. Commenti waa ujeedaan waxaa leenaa soo laabo adoo khatar ah. Ma garatay waxaa arkaysaa qofka soo gelay. Hadda warka war cusub baa soo dhigay qofka magaca wata waa annaga. Delete baa dhihi kartaa, spam baa dhihi kartaa, remove contact baa dhihi kartaa. Marka dadka aadka u akhlaaqda xun oo kale oo commentiga dhiibto kale waa khatar tiri kartaa. Ma garatay spam baa dhihi kartaa, waaba ka qalin kartaa meeshaada. Marka bejiska aan tagno qaabka bejka loo soo geliyo. Haddaba halkan wax beja uu leeyahay ma jiro. Marka waxaa dhahaynaa new page. Halkan qaybta geeskana bej baa kasoo doraneysaa, halka hoosena new page baa dhahaysaa. Ila socda asxaabay. Marka waa sidaas weye isaguna. Marka bejka titlekiisa maxaa uga dhigaysaa halkaas bejka titlekiisa. Waa ujeedaan waxaan dhahaynaa taariikhda. Taariikhda waa rabaa bej la dhaho inaan sameeyo, kadib publish baan dhahayaa. Hadda ujeedaan taariikhda bejkaas waa leenahay. Marka mid kale hadalaan sameyno waxaan dhahaynaa nala soo xiriir ama contact aso isku mid nala soo xiriir naqor nala soo xiriir, kadib publish baa isna dhahaynaa. Waa ujeedaan baa filayaa isagana. Hadda laba bij ayaa haysanaa. Soo ujeedaan laba bij ayaan sameynay. Marka saas markay tahay waxaan sameynaynaa handala waxaan rabnaa qaybka layoodka ayaan tagnay. Waxaan rabnaa inaan soo gelino hadda bejka waan sameynaa keliya, kumaana soo darin bahalkeeni. Marka inaan soo gelinaa rabnaa layoodka tegaynaa, kadib waxaan ku dhufanaynaa aad kajid baan ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay. Kadib halkan waxaan ka baaranaynaa bahashi bejiska. Bejiskan ku dhufana ujeedaa home keliya geeskan noo jooga. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno labadan kalena. Marka si lagu soo daraya waxaan sameynaynaa ad home keliya waa meesha kuwada noo joogtay. Jagta ayaan saareynaa nala soo xiriir oo kale, taariikhda oo kale, labadaba hadda jag baan saareynaa, kadibna safe baan dhahaynaa. Hadda waa safe gelinay, geeskaas ayuuna noo soo dhigay ujeedaan. Inkastoo wuxuu mobile yahay aad loogu arki karin wuu noo soo dhigay. Hadda websaitkeenii baan tegaynaa, refresh baan dhahaynaynaa, wuu noo sameeyay waa ujeedaan. Qaybtaas waxaa ku qoran home, qaybta kale waxaa ku qoran nala soo xiriir ujeedaan, qaybta kalena waa taariikh. Waa faaruq hadda weli waxaa lama gelin, laakiin hadda waxbaa la gelin doonaa. Kaa taariikhoo kale wixii taariikha baa gelinaysaa, kaa ii sheegay nala soo xiriirna waxaa gelinaysaa emailadaada iyo meesha laga soo diri lambaradaadii contact aaski weeye xagaasa gelin doontaa. Homekina waa kanaa, kaana home buu noqonayaa. Marka isagana qaabkaas ayaa loo soo geliyaa, bejkana qaabkaas ayaa loo soo geliyaa. Maanta marka waxaan baran.